waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu khibrada badan goobaha nafwaaga waa dagaalyaha sheegan oo waya aragtinimo ku filan haysta waa mujaahid weeraradii ugu badnaa ee ay jabhada SNM qaaday qayb ka ahaa qaarkoodna hoggaaminayay general jaamac maxamuud aadan doola maxaad ka taqaanaa halgamaaga ay huwantu ka gami weeyday ee ka soo muuqday jiidaha hore ee qorilugud saddex arrimood ayaynu ka baran doonaa waa markii ugu horreysay ee lagu arko saraakiisha sarsare ee dhinaca dagaalka ee beelaha habar jeclo iyo ruug cadaaga ku takhasusay dirirta ee khubrada ku ah deegaamada tan haatan laysku horfadhiyo jeneraal jaamac maxamuud aadan doola ayaa ah halgamaah iyo mujaahid si weyn somalilan looga garanayo waa ruug cadaag guul iyo guuldarraba ka soo joogay goobaha nafwaaga ee midcasta laga hortegayo waxaana uu ka mid noqonayaa jeneraalku ragga fara ku tiriska ah ee dhulka soomaalida ku soo hadhay marka loo eego khibradda uu leeyahay iyo waayo aragtinimada uu soo maray waxa uu ka mid ahaa raggii qori horaadka u ahaa jabhadii SNM ee weeraradeeda aan haba yaraatee ka maqnaan jirin markii dambena weeraro badan oo uu hoggaaminayo ayaa guulaystay jeneraal jaamac doolaal ayaa sida uu ii sheegay waqti aan kula kulmay magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska ka dagaalamayay ugu dambayntii goobaha haatan ay ka socdaan dagaaladu isaga oo hoggaaminaya guutooyin ka mid a ciidamadii SNM markii ay guulaysteenna waxa uu ka mid noqday saraakiisha hoggaamiya ciidamada militariga jamhuuriyadda Soomaalilan ilaa iyo ay markii dambe isqardoofeen madaxweyne biixiga haatan talada Soomaalilan ay ka sii tahay gebagebada oo uu iskaga baxay ciidamada militariga Soomaalilan mucaaradad adagna kala horyimi xukuumadda haatan talada haysa jaamac doolaal ayaa ka mid ah raggii naf iyo maalba u soo huray calanka tawxiid kale ee maanta ka babanaya geyiga Soomaalilan si kadisa ayaana maanta loogu arkay isaga oo tuutaha xidhan jiidda qorilugud waxaana uu la wareegay guud ahaanba maamulka iyo jaxaynta ciidamada halkaasi ku sugan jeneraalka ayaa xaqiiqada koowaad ee uu dirirtan ku soo kordhinaya ay tahay waa nin aqoon u leh deegaamada tan oo geed iyo geed u kala garanaya lambar laba waxa uu si wanaagsan u garanayaa dagaalka beelaha dhulbahanti iyo guud ahaanba daaroodka oo ay isku soo muteen jabhaddii SNM iyo meelaha haatan laysku horfadhiyo iyo qodobka saddexaad oo ah waxa uu leeyahay inka badan waayo aragtinimo 40 sannadood oo dhinaca dagaalka ah waxa uu yaqaanaa lidka saanadda sida uu isu qaato ee laysaga horgeeyo taasi oo fududaynaysa in laga awood sarreeyo dhinaca kaas uu horjeeda jeneraal jaamac doolaal ayaa muuqashadiisa si weyn loogaga diirsaday deegaamada qorilugud hase yeeshee aanay jeclaysan aragtidiisa deegaamada kale ee kasoo horjeeda iyo ciidamada kale ee soo horfadhiya SSB oo maanta aanay wax dagaalii dhex marin jeneraal jaamac maxamuud aadan doolaad ayaa sheegay inuu dareyska u xidhay sidii uu difaaci lahaa dadkiisa ilaa iyo lasoo gebagabeeyo duulaamada huwanta iyo daandaansiga ay wadaan aanu dhigaynin dareyska uu maanta qaatay ee uu hoggaaminayo guutooyinka sii fadhiya qorilugud iyo buuqood dhexdooda ee ciidamada SSB iyo kuwa militariga isugu jira.